kulanyaha qabanqaabada wasaaradda cadaaladda dowladda koonfur galbeed soomaaliya iyo weliba markaasiyay ku qayb galay qaybo shal duban ee bulshada welina lunku hadalahay cadaaladda faahfaahinta warkun weliba ninfiriyaase mareeg maalan abshir kulan wacyigelin in wada shaqeyn ba hada cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee bulshada ka dhaqan magaalada baydhabo walibana kulankun ha qaban qaabaday wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waliba kulankun ha ay ku wacyigelin walibana ku qayb galay qaybo shal gadisan ee bulshada ka dhaqan magaalada baydhabo ina waaxishe marti sharaf kale oo ay ku midayeen amison bahda garsoorka saraakiil shal gadisan ee laamo amaan iyo codayaalka dhaqanka ee digli marafla kunkoreen waliba goobta ku hadalay afyeenka malaaqiyada digli marafla malaaqdeer oo isaaq yaquub oo uu sasay kulanka dadaarmay in la hoojiyo cadaalada garsoorku ee lugaha ka soo dalayna biliisku waa in la helaa lugaha ka soo dalay walaal walaay wasaaradda kulada xukuumaa oo leen arwo shay haqa waa in booliska la sidoo degdeg ah fuli intaas markii la iska helo mayba kooyaa cadaalada ka faraxsan runtii aad iyo aad aan dhawaayaan wala waqtiga ajantaa markii uu fiirayni waqtii la bilaawday lahay walaabo dibdeen ku dhigti in khutbooyin dheer iyo fasaaxad isku raadin oo amaanta ma inta halka kanana mas'uuliyadda goobtaas ku hadalaya waliba ku mid tahay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bay Yunis Aadan Xasan taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si qayb ku hayay kulankun iyo si kulul aan ku dardaarmeen in isqabqabsiga dhululkun iyo hadaha ku ifayaan deegaanada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed dadka islaamka iyo may ka dhaqmaanina lankast ani usurun sheekhaada oglaa muslimay kan iska darne yajibada dheree hoobusan hadhan lankisaase ani us kideeyni lan salaad badan juul sahaada hadduusan aanan lanka ku salaad badan tigideeyni lan dowlad jeel juul sahaada hoobusan aanan lanka tigideeyni hatmay diiday la dowlad deeban ka tigidaa la salaad aanan ka tigidaa la dul aanan ka tigidaa marka bismillaah ay leeyo kala wa fidnada maanta baydhabo ka taagan nabadgelyo la'aanta ka taagan isqabqabsiga taagan guriyay ka soo toostaa ka soo dareentaa gurigana haween baa ku nool waa run hadda barayd waxay tiri dadka garsoorka iyo cadaaladda iyo nabadda u baahan waa haweenka fidnana waa u baahan yihiin waa soo kicinayaan labada boo isku soo darayaan waa ku haynaa nabadna waa rabaan fidnana waa kicinayaan taas annaga ku haynaa Maxamed Sheekh Macalin Abdiyo oo ay gudoomiyaha maxkamadda sare oo uu siinay qayb ku hayay kulankun iyo si kulan ku hadalay barnaamijyada oo maalmaha ku isbaahayaan oo la ka magacaabo isqabqabsiga dhululka waxaan u taaganaa biidnillaahi ta'aala waxa badatay isqabqabsiga is-aaminaad la'aanta cadaalad darada sidaad ka warqabtaan laba qofood haday isdacweyso ee maxkamad tagto mustahil waa dadka kale inuu yiraahdo banka wax laga xukumay inuu yiraahdo maxkamad waa fiican tahay laasim wuxuu leeyahay meesha cadaalad darro ka jirto meesha sumcad xuma ka jirto meesha wax walba ka jirto anaga ummadii tani wuxuu waa naga dhex jiraa dhexdeena garsoorka Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur oo ay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya onka dambeynta ku hadalay kulanka uu yaan mahadnagay sida faylo ay on garab istaagineen codayaalka dhaqanka cadaaladda wali ku faylaha la dhaqan geliyo la suubi ma isarne isin suubi kortaan ay shileedi shuruucda suubi kortaan ama u hela baandi wali ogaanay inuu helaan wadan wada kor wehelka ay ku fadaan dadweynaha ku fadaan malaaqiyada korriyaan aqoonyahanyaalka ka jiraan maamulka gobolkii degmada ka jiraan baarlamaanka ka jiraan haweenka iyo mayla raaya iyo da'yarta ka jirta hoobal nis garab istaagnay in iska hirinaan laan nishilays cadaalada suuqa wasaaradda ee waliba yeeta wasaaradda kale ee dhaqdhaqaaq wada guud ahaan basada lan hela lahay adeeg ka filan oo garsoore maray maalaafshir warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo